dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajale ayaa sida fiinta uga qeyliyay maamul xumum iyo sidoo kale musuqmaasuq baahsan oo ay maamulka degmadaasi ay ku caanamaaleen wada xumo biyo-la'aan iyo sidoo kale dhammaan baadeegyada aasaasiga ahaa ayaan haba yaraatee aan laga hadalhaynin magaalada Wajale nadaafad xumada ayaa iyaduna gaadhay heerkii ay xanuunada baaha ka dhalan lahaayeen magaalada Wajale hase yeeshee magaalada Wajale ayaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dakhliga badan la guud ahaanba Soomaaliland wadadii aan laga samaysanay wadadii aan laga samaysanay wadadii biyihii halkay marayeen bay dawladdu hoose nooga aga ka waran walaal dareenkaaga maamul xumada magaalada Togwa Jaale ka jirta waxay keentay in qof waliba intuu soo qaato inuu isagu markii cid dawladdu markii arrinkii dawladdu hoosiyo shaqadeeda ay meesha ka baxday in qof walba isagu intuu isgiiska rogo u dhisado ciid ku soo qaato uu hoortiisa ku rogo taasi waxay keentay inay biyuhu ku xirmaankii isaga xagga shay ka xigay caabaarka ahaayeen kechaarka hayna wuxuu keenay inuu isaguna intuu iska rogo intaan laaga keeno inuu halkii ciid ku shubo ah cudal la qaaday meesha maxaas hal maxaas ha lacagna ma weeqa la hadaa oo jirin oo aan joogin maxaanna ku qabso diga tagaba inaan rafarnaba xaga tagaba hay wadal magaalada tagba jeela ku jirto wallahi aad beerta u liidata sababtoo ah ashuurta la qaaday iyo ganacsiga ka socda marka isku eegtay iyo wadooyinkayga iyo quulunka meesha buuxa waxaa soo samaynaya dawladda iyo majlisadii waxaana jumlada Soomaaliland waxaanu fariin halkan u marinayna Wajale maamul xumaa ka jirta Wajale waa magaalada kaliya bila maayirka ah Wajale waa magaalada ay jicibkii in yar isku jiraan inay isku qabsadaan bebelo biyahaadi ugu xidhan iyo biyahaadi ugu xidhan halkan waxa ka dhacay inay dad iyagu sameystaan soo qaataan ay qarashkii bixiyaan iska rogadii dirtaan dadkii ka shaqeynaya ay dirtaan kadib dawladdu waxay awood weyday biyaha inay dhinac ay u soconayaan ay mariso way dadkii leen waran anaga samaysane bal biyaha halkaa ka soo dhacaya qorsheyna u samaysay dawladda hoose taaglaaday markaan waxaan leeyahay dawladda hoose wax la yiraahdo Wajale kama jirtee madaxweynaha waxaan leeyahay dadkani waa dadkii ku doortay madaxweyne dadkaaga hoos u eeg Wajale gaarana waa magaalo ganacsi dhaqaalaha ugu badan baa laga qaadaa haddaba isweydiintu waxay tahay sababta madaxweyne Biixi uu dhagaha uga furaystay cabashada ka soo yeedhaysa ummaddii dooratay.